dugsiyada Nuruddin, Nuruddin Schools. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسر هذا أرضي برنامج كان يكرم الغرانة يعني فجأنتوا حكوا برنيني ومعنا منع بسلاني كلاسي دكيتشي تو وما دني إنجليش كحلقة سجالة حلقة كه الرئيسية وحنا كسر دجان أرضي حرف كفي وأفر كلمة الله سعدان أفر كلمة ده للسعودية وحياة هاي إنكو فايلين أو كبن كأ فالشر وجرجر كأ فان أو بس عاس جاي فيت تيبل أو خضرات كرين طوبهنا هذا ما أنتوا حين دقن حرفتي حرفك كحجة حرفك إنه ما أنت قاعدين إن أرضي وحويا وحرفك تابليو وإحنا قاعدين حرفك تابليو وأكبرت النويل تابليو كان يو تابليو أو كابيتالا تابليو أو كابيتالا ثنا دبليو أو سمالا W وحرف كاين ما انت قادنين سيدي عادي جهيد محين قادنين كلمة ذا حرف كان كبلام كلمة ذا كوباد انو قادنين وحويا W A T C H Watch وساعدة وكن سويت ساعدة بارتين نويل Watch ساعدة وات ساعدة أين وضع حفتنا أرضي سيفي عني قد باقرين W A T C H watch ساعدة W A T C H watch ساعدة W A T C H watch ساعدة مر كلاين وضع آخرين W A T C H watch ساعدة مر بان سخوة دحلة يا عرضي سيفي عنا يكاد آخرين W A T C H W A T C H watch ساعدة watch ساعدة وكن صغر ساعدة نبحث إنه يلا watch وساعدة وهكذا وحين قاعدنا هنا كلمة إنه بحكتين حرفك W كقاعدنا هنا سفي يعني لصعدة و W I N T O W Window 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 wa daqata window daqata window daqata window wa daqata wa kasa ka daqata bartanaya daqata meshay noo soo ra window wa daqata ayno da xiftana hada barday si fiican iga daba akhriya W I N T O W W I N T O W window taqata W I N T O W window taqata marka lan ku celinayna W I N T O W window taqata waxaan sawirka taqata window taqata marba kalmadda isku xiran aan akhriyo arday si fiican iga daba akhriyo W I N D O W W I N T O W window taqata window taqata waxaan ku sii socodnaa kalmadda inoogu sii xigta oo ah kalmadda saddexaad een xarafka W ka qaadanayna waa W O M
A-N woman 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 waa gabadha woman waa gabadha waa kan sawirkii gabadha meeshaynaa saaran woman gabadha aynu wada xifteen waa WOMAN woman gabadha mar kale WOMAN woman gabadha WOMAN woman gabadha mar kale ku celinna WOMAN woman gabadha mar ban kelmadda isku xulan wada akhriyeyna waa WOMAN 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 gabadha woman gabadha waxaan qaadanayna kelmadda afraad ee xarafka W ahna kelmadda ugu dambeysa ee xarafka ka qaadanayna waa WEELL iga daba akhriyartay WEELL weel ceelka oo ka sawirka ceel waa ceelka weel waa ceelka WEELL weel ceelka mar kale WEELL weel ceelka maxay bay nidhi WEELL weel ceelka sawirka ceelkuna waa ka bartay nooya weel ceelka markaad aragtay waxaan tusay qaabka aad buuggiina dafterka ugu feegaraysaan waxaanu qaadanay xarafka W oo afar kelmadood la socdaan waxaan qaadanay xarafka W kelmadda koowaad la socota page-ka u horeeya waxaad ku feegaraysaa W kadib masaafad baxaysa waxaad qoraysaa kelmaddii ugu horreysay aynu qaadanay kelmaddeenu ugu horreysay aynu ka qaadanay xarafka W oo ahayd watch watch waxaad qoraysaa WATCH watch saacada bejka bejka ku xiga waxaad ku feegaraysaa xarafkii W kadib waxaad baxaysaa masaafo kadibna waxaad qoraysaa kelmaddii labaad ayna qaadanay oo ahayd WINDOW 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 daaqada bejka kusii xiga isla xarafkii W aad ku bilaabanaysaa waxaad baxaysaa masaafo kadibna waxaad qoraysaa kelmaddii saddexaad oo ahayd WOMAN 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 gabadha bejka afraad waxaad ka bilaabanaysaa xarafkii W waxaad baxaysaa masaafo kadibna waxaad qoraysaa kelmaddii afraad aynu dhiganay oo ahayd WEELL well ceelka qaabkaas aad arday u feegaraysaa afartaa beige oo qurux badan baad feegaraysaa waxaynu dib ugu noqonaynaa xifdiga kelmadihii mar labaad baynu soo wada xifdiyeynaa si fiican ha layla socdo waxaa rajeynayaa imika in arday walba oo si fiican ila akhri karay oo u fududaaday inuu casharkii akhriya dibbeen kelmadihii oo dhan afartii kelmadood ba usoo wada dulmaraynaa si fiican ila xifdiya arday xarafkan soo qaadanay arday waxaa xarafka W barta waxaa noo yaala W oo capital iyo W oo small
كلمه اوها الرئيسه اي نو كقاده ان حرف كتبليو هوها W A T C H الى اخره W A T C H او اخرنا W A T C H watch ساعته watch ساعته مر يدو اسكو حلان او اخرنا W A T C H W A T C H watch ساعته مركلة صفي يعني إلى آخرية W A T C H watch ساعدة ومحب النري W A T C H watch ساعدة تسوي كلمة دني كوبا دينو كقاعدني حرفك W كلمة لبعدين قاعدني واتن و window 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 يدنا إنه مركلة وذا آخرين و W I N D O W W I N T O W window تاقطة window تاقطة W I N T O W window taqata yadu isku xiranayna akhrino W I N D O W markale W I N T O W window taqata wa W I N T O W window taqata window taqata taasi waxay kalmadii labaad ee ka qaadan xarfka w waxay ugu gudbinaa ta saddexaad oo ah woman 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 w o m a n W O M A N woman gabada woman gabada W O M A N woman gabada narkale W O M A N woman gabada ma habeen W O M A N woman gabada woman gabada han gudbana kalmada afraad ee ma ta qaadanay waa well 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 what W E double L well elk sawirka calkana well elk marka la W E double L well eelka ila akhriya w e double l well eelka w e double l well eelka waxa ka arday maadadeena ingiliishka oo ahayd xalqadii sagaalad maanta intaas ay noogu joogaysaa insha Allah xisadan xisadta kootinta kulmayno waxa laga tagayaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh